golaha deegaanka ee degmada Buuhoole ee maamul goboleedka Puntland ayaa maanta kulankii saddexaad ku yeeshay magaalada Buuhoole. Kalfadhigooda saddexaad ayaa waxay kaga warbixiyeen waxqabadkii golaha deegaanka ee degmada Buuhoole sanadkii dhamaaday. Ugu horreyntiina waxaa halka ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoole ee maamulka Puntland, Salamaan Aadan Cilmi Dheel Salamaan Dheere. Waxaa xafiiska golaha deegaanka ee degmada Buuhoole ka furmay kaldheer fadhiga saddexaad ee golaha deegaanka ee degmada Buuhoole uu ku yeelanayo, kaasoo ay kasoo qayb galeen mudanayaal fara badan oo saddex meelood laba inta badan ay kasoo qayb gashay. Insha allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa idinka Ilaahay waxqabadkii lixdii bilood ee soo dhaafnay ee sanadkii 2017 wixii noo qabsoomay, wixii qabsoomayna awoodda Ilaahay bay ku qabsoomeen, taayada ma ahayn oo Ilaahay baa ogolaaday. waxaa soo socdan insha allahu tacaala qorshahan kalena qorshaha iyaga 2018 lixda biloodee soo socotana insha allahu tacaala waxaan rabnaa inaanu halkan kusoo bandhigno. Waxaan shacabka reer Buuhoole ugu baaqaynaa in lala shaqeeyo golaha deegaanka ee degmada Buuhoole. Golahani waa golo isku tashi, kana kooban 72 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka, kana kooban magaalada iyo gaarkeeda deegaanada ku xeeran degmada Buuhoole laga soo doorto xildhibaanada. marka insha allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa shacabka reer Buuhoole inaan si wacan wada shaqeyno, waxqabadkaygana aad dhegaysataan, berri ka maalinaad nala xisaabtataan, oo sanadkii tegey wixii qabsoomay waxaa xafiisku u furan yahay, wixii cabasha wixii golaha deegaanka u qabsoomay in waxna laga weydiiyo su-aalahaana diyaar baan u nahay, maadaama shacabka ka turjumayno. Waxqabadkana waxaan ku soo dhaweyn doonaa insha allahu tacaala afhayeenka golaha deegaanka. dhanka kale waxaa isaguna halka ka hadlay afhayeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoole ee maamul goboleedka Puntland oo ka warbixiyay mashaariicdii ay qabteen golaha deegaanka ee degmada Buuhoole sanadkiina dhaafay ee 2017. Goluhu wuxuu ka qayb qaatay nabadgelyada deegaanka lambar 1, wuxuu kaloo ka qayb qaatay dibadejinta qoxoontiga sida deegaamada hoos ku xusan. deegaamadan oo kale ah Gocon Dhaale, Shangalle, Hagoogane, Meygagle, Sooljoogto, Daarasalaam, Maroodi Kadha, Dandan, Farjanno, Ceegaag, Tamarlagu Xidh, Tog Barwaaqo, Lambar 3. Golaha deegaanku isagoo kaashanaya hay'adaha ka howlgala dowladda Puntland wuxuu qabtay waxqabadkiisa stadiumka, waxaa loo yaqaan library-ga iyo solar system. Lambar 4, waxaa kaloo noo qorsheysan lixda bilood oo soo socda sidan soo socota. Waxaanu samayn doonaa wade 2 kilomitir oo laami ah oo aanu ka qaadi doono kobta Beeba. Waxaa kaloo noo qorsheysan 1 kilomitir ah oo buuxbuuxina kana bilaabmi doona wadada Ceegaag. Waxaa kaloo noo qorsheysan 1 kilomitir oo buuxbuuxin ah oo deegaanka soo joogto baayada noo qorshaysan. Lambar 2, waxaa kaloo noo qorshaysan bilixda magaalada oo aanu dhirayn doono annagoo kaashanaya haasi ayadaha u xilsaaran arrimahaas. Waxaa kaloo noo qorshaysan haddii allah awooddu loo idmo nadaafadda magaalada, annagoo kor u qaadayna nadaafadda magaalada iyo tayadeeda. waxaanu kaloo kor beeranaa haddii allah idmo tayada daawada deegaanka soo gasha annagoo la kaashanayna wasaaradda qaabilsan arrimahaas. Haddii allah idmo waxaanu kormeeri doonaa nadaafadda goobaha cuntada sida muqaaxiyaha, kawaanka hilibka, hudheelada iyo meesha loo yaqaano caanaha meesha lagu galo. Sidoo kale haddii allah idmo waxaa noo qorshaysan inaanu si fudud ula shaqeyno shacabka iyaga annagoo kaashanana cid kasta oo waxqabadka deegaankan iyo horumarkiisa u soo jeeda. waa billahi tawfiiq. waxqabadkaa qabsoomay ee qabateen golaha deegaanka waxaa ku mahad leh, oo waxqabadkaas uusan la-aantii suurto galeen madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland iyo wasaaradda arrimaha gudaha. aad baan u mahad celinaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha si heegan sare ugu jiraan. Maxamed Karama, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Buuhoole.